أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتاي مع السند kusoo dhawaada warka subaxnimada ee calaamada media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar kombeelka furuudda wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada jimcaha khodob xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxdii hore ee dalka xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed oo qaatay doorkii loogu talagalay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday farmaajo isla markaasina dadaal xoogan ka wada magaalada muqdisho laakiin farmaajo uu ka jiifo madaxweynayaashii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa todobaadyadii la soo dhaafay ka shaqaynaya sidii loo xallin lahaa muranka ka taagan doorashooyinka soomaaliya isla markaasina dhexda u xirteen sidii xal waara loogu gaari lahay halka farmaajo wax kasta oo lasoo dhoodhoobo laysugu keenana uu asigana kala jibinayo xasan sheekh iyo sheekh shariif ayaa ka shaqeeyey sidii laysugu keeni lahaa madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa mucaaradka ah iyadoo ay goobjoog yihiin wakiilada beesha caalamka sidoo kale labadan madaxweyne ee hore ayaa xoog badan geliyey sidii ay dhinacyada isu fahmi lahaayeen waana sababta keentay in ay qabsoomaan shirar u gaar ahay shanta madaxweyne maamul goboleed waxaana ka shaqeeyey madaxdii hore oo halkaasi oday ka noqday halka madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday 2017 sheegay in uu dalka nabdoon ka noqonayo nabadoonnimo iska dhaafe labadii heshiis lagu keenaa ayuu sii kala furfuraa wararka aan helayno ayaa tilmaamaya in wakhtiyada qaar ay goobjoog u noqdeen ka gudbinta qodobo la isku mari waayey inkastoo ugu dambeyntii shirkii uu istaagay taasina waxaa sababteeda keenay filla soomaaliya dadaal badan oo ay muujiyeen iyo shanta maamul goboleed ayay isku keeneen markii ay wada fadhiisteenne farmaajo ayaa saddexdii saaxiibada la ahaa dhabarka ka jibiyey isla markaasina sheegay in halkaasi ay la heshiin karin dani axmed madoobe wararka aan helayno ayaa tilmaamaya in wakhtiyada qaar ay goobjoog u noqdeen isku keenidda iyo u kala dabqaadidda dhinacyada siyaasadda soomaaliya waa howl u taallay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee maxamed cabdilaahi farmaajo iyo dowladdiisa balse waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu qayb ku leeyahay khilaafyada dalka isla markaas sina uu doonaynin in dalka doorasho ay ka dhacda amaba asiga uu jiheeyo qaabkii doorasho boob ahay u dhici lahayd dad badan ayaa qaba in madaxweynayaashii hore ee soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan mucaaradka ay qaateen doorkii madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo doorkaas oo ahaa isku wadidda dalka iyo dadka isla markaasina mucaarad iyo muxaafid iyo qaabkii doorashada u dhici lahayd gebi ahaanba ay isku wadaan labadaani oday labadaani madaxweyne hore ayaa ka go'an in xal laga gaaro khilaafyada jira si dalka uu u galo doorasho taasi oo haddii aysan dhicin horseedi karta qalalaaso siyaasadeed iyo dagaal sokeeye kelitaliyaha madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo oo ilaa iminka filla soomaaliya ku jira ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin in saaxiibadiisa itoobiya kenya ay u sheegeen in uu dalka iska sii joogi karo bilaa doorasho la'aan laakiin shacabka iyo siyaasiyiinta soomaaliyeed ayaa taasi marnaba ogolaan doonin dhinaca kale maxay ka wada hadleen saciidani iyo safiirka swiden ee jooga soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka puntland mudane saciid cabdulaahi dani ayaa kulan gaar ahay la qaatay ambassador stephen oo ah safiirka swiden u jooga magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya dani iyo safiirka ayaa kulankooda oo saacado badan qaatay uga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan ismariwaaga ka taagan doorashada 2021 sidoo kale labada mas-uul ayaa isla soo qaatay caqabadaha hortaagan qabsoomidda shirka wada tashiga ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada kulankan ayaa qayb ka noqonaya wadahadallo maalmihii u dambeeyey ka socda magaalada muqdisho kuwaasi oo looga arrinsanayay xaaladda adag ee kala guurka ahi saciidani oo maalmo badan ku sugan muqdisho ayaa si weyn uga soo horjeeda qorshaha dowladda iyo hannaanka ay u wajahayso doorashooyinka ka dhacaya dalka maadaama filla soomaaliya ay doonayso in doorasho boob ahay la qabto xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatan mid cakiran ahay waxaana la isku mari waayey kulamo la isugu soo dhaweeyey dowladda dhexe jubbaland iyo sidoo kale puntland lama oga meesha ay ku biyo shuban doonto xaaladda siyaasadeed ee cakiran maadaama ay soo dhowdahay bishii barakaysneed ee ramadaan dhinaca kale madaxweynaha fashilma ee hirshabeelle oo gaaray degmada warshiikh madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali guudlaabe xuseen oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa caasimadda soomaaliya ee muqdisho ayaa waxa uu gaaray degmada warshiikh ee gobolka shabeellada dhexe 4 cisho ayuu ku sugnaa muqdisho tan iyo markii la doortay 4 bil ayuu ku dhow yahay ilaa iminka ma iscaleema saarin baladweyne waa uu tegi la'yahay farmaajo ayuu jeebka ugu jiraa wafdiga madaxweyne cali guudlaabe ayaa waxaa degmada warshiikh kusoo dhaweeyey golaha deegaanka degmada warshiikh saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa amisom ee ku sugan degmadaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada intaasi kadib madaxweynaha hirshabeelle oo ay wehliyaan mas-uuliyiin maamulka degmada warshiikh ayaa waxa uu dhagax dhigay iskuul laga dhisayo xeebta degmadaasi kaasi oo ay wax ku baran doonaan dadka ku nool degmada warshiikh iyo tuulooyinka hoostaga madaxweynaha hirshabeelle iyo wafdiga hogaaminayo ayaa degmada warshiikh u tagay dhammaystirka heshiisyo nabadeed oo laga dhex waday beelo ku dagaalamay deegaanada hoostaga degmada warshiikh ee gobolka shabeellada dhexe
fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah xiisad u dhaxaysa ciidamada ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo isku haysta dhul dadweynaha ay leeyihiin isla markaasina booliiska iyo militariga ayaa qoryo xooggan isku haysta. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa xiisad ka dhalatay muran iyo isqabqabsii hareeyay dhul ku yaalla agagaarka iskuul booliisi halkaasi oo ay isku haystaan ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhulkan la isku haysto ayaa ah goob qabuura ah oo ku taalla dhanka xeebta ee degmada Xamarjajab sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka isla markaasina ciidamo kala wata laba sargaal ayaa halkaasi hub isku qaatay. Wararka ayaa sheegay in xiisadani ay timid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa badda ay isku dayeen inay dhismo ku bilaabaan dhulkaasi oo u dhexeeya xarunta iskuul booliisi iyo isbitaalka caanka ah ee Yardameeli, balse waxaa ka hor yimid ciidan kale oo militari ahay. Saraakiisha kale hogaaminaysa ciidamadaasi ayaa mid kasta wuxuu sheeganayaa inuu isagu leeyahay dhulkaasi waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaal xooggan oo halkaasi ka dhaco. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegan ciidamo hubaysan iyo gaadiidka dagaal lagu arkayay degmada Xamarjajab gaar ahaan dhulka lagu muransan yahay. Si kastaba ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan xiisadaasi, balse inta badan waxaa magaalada Muqdisho ku soo laablaabtay isku dhacyada ciidamada ee ka dhasha isqabqabsi la xiriira dhulalka la isku haysto. Dhulkaasi maadaama uu yahay dhul dadweyne lama oga sida ay dowladda federaalka Soomaaliya u maareyn doonto, hase ahaatee ma aha markii ugu horreysay ciidamo ka wada tirsan dowladda ay hub isku qaataan. Dhinaca kale, muxuu jeneraal Odowaa kala hadlay taliyaha midowga Yurub ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeya guuto Odowaa Yuusuf Raaga ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ku qaabilay saraakiil uu hogaaminayo taliyaha howlgalka midowga Yurub ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay dib u dhiska ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan kor u qaadista tababarada ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Odowaa oo kulanka ka hadlay ayaa ugu horreyn taliyaha howlgalka midowga Yurub ee Soomaaliya uga mahadceliyay taageerada ay siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhankooda, saraakiisha howlgalka AUTM ayaa muujiyay sida ay ugu qanacsan yihiin wada shaqaynta kala dhexaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ururka midowga Yurub ayaa si weyn dowladda federaalka Soomaaliya ugu taageero dib u dhiska ciidamada iyo sidoo kale tababaradooda. Dhinaca kale, xog dowladda federaalka Soomaaliya oo si qarsoodi ah ciidamo ugu qorayso deegaanada Soomaaliland, ila wareedyo ka tirsan dadka deegaanka iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo ka qorayso deegaano ka tirsan Soomaaliland. Warkan oo aad loo qariyay ayaa laga helay ila ka tirsan odayaasha deegaanka ee ku nool magaalooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxaa sidoo kale ay xaqiijiyeen in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay lug ku leeyihiin tirada ciidanka oo aan si rasmi ah loo haynin ayaa la sheegay in la qoray laba jeer oo markiiba la qoray ciidan aan ka yareen 400 ilaa 500 askari. Bilowgii ciidanka la qoray ayaa ka mid noqday kumanaan askari ee loo qaaday dalkaasi ilitiriya, halka bilo ka horna la qoray kuwa kale oo aan la sheegin halka la geeyay. Waxaase la xaqiijiyay in loo qortay ciidannimo. Dhalinyarada tababarka loo qaaday ayaa qaarkood la sheegay in lagu tababaro meelo ka mid ahay gobollada dalka, halka qaar kalena loo qaado dalka dibaddiisa. Lama oga in loo tababarayo qalalaase laga abuuro Soomaaliland iyo in loo qortay ka mid noqoshada ciidamada dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee, odayaasha deegaanka ayaa sheegay inay walaac ka qabaan arrintaasi, maadaama dhalinyaro hadda ka hor in la qoray la geeyo ilitiriya la sheegayna inay ku dhinteen dagaalkii ka dhacay Tigreega, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya waqtigeeda dhammaaday aan marnaba la aamini karin. Dowladda Soomaaliya ayaa dhawaanahan waxay si hoose ula macaamilaysay dadka ka soo jeeda qabaa'ilada aan awood badan ku lahayn Soomaaliland iyo Puntland ee tabashooyinka qaba, waxaana dhawaan ay Puntland ku eedeysay dowladda federaalka inay hurisay qalalaase ka dhan ahay deegaanada Dhahar. Hase ahaatee, halkaasi bannaanba xooggan oo ka dhacay kadibna ciidamada Puntland ay halkaasi rasaas ku fureen. Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo iyo la taliyihiisa Fahad Yaasiin ayaa ah kuwa aan marnaba sirtooda la fahmi karin, isla markaasina ciidamada dhalinyarada Soomaaliyeed inay qortaan una diraan dalkaasi Eritrea, isla markaasina howlo gaar ah ku fusho. Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.